munaasabadan oo lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la caleemasaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdul Aziz Hassan Maxamed Lafta Gareen ayaa habeenimadii xalay lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay isla markaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladdii ku meel gaarka ahayd aan xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe wasiir ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aba Aabo Suufi Haaji Cafaan xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulka gobolka Bakool maamulada degmooyinka Xudur Tiyeglow Rabdhuure ururada bulshada qaybahooda kala duwan odayaasha dhaqanka waxgaradka culimada diinka dhalinyarada haweenka abahda fanaaniinta iyo marti sharaf kale munaasabadan oo lagu qabtay xarunta orientation ka ee bartamaha magaalada Xudur ayaa ah mid aan loo kala harin oo dhamaan bulshada ay ka soo wada qayb galeen xarunta ay ka socotay munaasabada waxaa goobta lagu soo bandhigay ciyaaro hidaha iyo dhaqan oo gobolka Bakool uu caan ku yahay jawiga wuxuu ahaa mid aad u degan oo mararka qaar roobab ay da'ayeen waxaana goobta ka hadlay oo hadallo la siiyay dhammaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada ka soo qayb galay kuwaas oo dhamaantooda aad ugu riyaaqay una duceeyay waxqabadka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdul Aziz Hassan Maxamed Lafta Gareen waxayna dhammaan bulshada hadashay ka sinnaayeen in gobolka Bakool oo bulshadiisu ay yihiin dad dowlad jecel waxii dowladan ka horeeyayna aysan nasiib u yeelan haatan ay yihiin kuwa ku qanacsan xiriirka kala dhaxeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Koonfur Galbeed taasi oo ay sheegeen inuu ka dambeeyay madaxweyne Cabdul Aziz Hassan Maxamed Lafta Gareen iyadoo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadan lagu maamuusayay sanad guurada koowaad ee ka soo wareegatay madaxweynaha haatan talada haya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdul Aziz Hassan Maxamed Lafta Gareen ayaa ugu dambeyn waxaa hadalo kooban oo duco iyo dardaaran isugu jira halka ka soo jeediyay wasiir ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aba Aabo Suufi Haaji Cafaan iyo xildhibaan Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe dhammaan webba meelka ka korteen intii macnaha la garab taagin yahay dowlad haddi garab aan haysanin waliyeynta ma leh reer Bakoolna garabka Koonfur Galbeed his number one dhinaca oo ciidan dhinaca xoog dhinac walba ka sukortaana degmo geeg suriyan hirin oo ameeshaysa suubsateen waliyaalahuna si socdoona way beetaa qiimeyntuna suubyoona way beetaa degmo afarteedin hirin oo ameesha suguteen oona geeg waqto xadalku inta ka hadalo madaxweynu ra-iisul wasaare kooy isna shansateen san baa tiida dhalinyarada ee ay leeyihiin arnoy mar walba boos mustaqbalka beri waay hadda i think may islaamku ay baqabeenaan ku tumi san jir hadduu isdeera adii aa ka shalbateen soong musu salaado adi ka jir bilaay adii isaasubaasan gaaladan way baqabtay tumi siyeed may baahan balyahan jeeriyey madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed mudane Cabdicaziis Xasan Lafta Gareen oo runtii bulshadii una metelaani oo kas oo eedan hel dharan amaanen oo aan ku mahad sheegadeen una wal allaal bulshadaas iyo metelaan shacabiga Soomaaliyeed oo na dooraday oo na darsaday oo arday kanti untir uga koogu ay wal allaal wal qof allaal qof bulshadaas amaanto oo bulshadaas walan qobada oo raali geli una lankaas amaanan usi arday uneena bay waa shacabkaas afka ka hadalow kaasani mafe Maxamed Hassan Abdirahmaan warbaahinta qaranka magaalada Xudur.